kulankan oo diiradda lagu saarayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkii ay saameeyeen fatahaadaha wabiga iyo sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha kale ee laga cabsi qabo ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Jubada Hoose kan degmada Kismaayo iyo wakiilada hay'adaha ka howlgala Jubaland. Sidoo kale waxaa kulanka looga tashaday sida loo caawin karo dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool deegaanada ka maqan gacanta Jubaland sida gobolka Jubada Dhexe. Gudoomiyaha gobolka Jubada Hoose Cabdirashiid Cabdullaahi Cali Gooni oo kulanka kadib la hadlay Jubaland TV ayaa ka warbixiyay waxyaabihii looga hadlayay iyo waxa ka soo baxay. Looga hadlayay wada tashi ay dowladda iyo hay'adaha partnerska ama la shaqeeya saaxiibada ah aanu uga wada hadlayna kaga tashanaynay fatahaadii dhowaan ka dhacday webiga Jubba, deegaanada webiga dhinaciisa ku xeeran, qaabkii wax loogu qaban lahaa, iyo haddii ay mid kale ay fatahaadani sii socoto qaabkii looga hortegi lahaa, iyo ku saabsanaa shirkan maanta ka dhacay xafiiska gobolka Jubbada Hoose xaruntiisa. Runtii wax muhiima ahayd oo ayada lafteeda looga tashanahay meelaha aan lahayn la tegi karin shabaab gacanta ku haya sida gobolka Jubbada Dhexe, qaabkii lagu tegi lahaa ama qaabkii dadkaasi haddii ay soo qaxaan meelaha ay tegi karaan. Saddex magaalo unbay dadkaasi tegi karaan oo ah Triangle, Baar Dheere way u qixi karaan dadkaasi, Kismaayona way usoo qixi karaan oo u qixi karaan, Afmadowna way u qixi karaan dadkaas degan gobolka Jubbada Dhexe, iyagana sidii meelaha hadday dadku usoo qaxaan loogu gurman lahaayo loogu tegi lahaayo dowladda iyo hay-adaha partnerska la shaqeeya ay ugu gurman lahaayeen, iyaduna uu ku saabsanaa runtii barnaamijkani oo barnaamij aad u qiimo badan buu ahaa. Gobolka Jubbada Hoose hadda meelaha ugu badan ee dhibaatadu ka dhacday, inkastoo aanan la mid ahayn runtii marka xaqiiqda laga hadlo, Ilaahay naga haye midda ka dhacday Beledweyne, laakiin way haddii aysan dowladdu u gurman lahayn Jubbaland ahaan aysan u gurman lahayn oo durba aysan xirin lahayn goob weyn oo kale, way ka badnaan lahayd khasaaruhu inta. Laakiin haddana khasaare badan baa dhacay, gaar ahaan xagga dalagga ama beeraha. Dadku xilligan waxay filayeen inay goostaan, ay abuurteen already, dalag fiican inay goostaan bay ahayd oo ku tashadeen. Haddana meelaha hadda khasaaraha badan uu ka dhacay waxa weeye dhulka beeraleydii waaye, iyo runtii xoolihii ay haysteen oo saameeyey. Guryo badan oo ku dumayna way jiraan, walow wax naf bini aadana aysan ku bixin oo aysan ku dhimanin. Haddana khasaaruhu ma yara actually, alxamdulillah rabbil caalamiin, mana baahsano sida Beledweyne oo kale ka dhacday ma aha. Iyadana waxaanu kaga hadalnay shirkan wada tashiga ah in sidii dadkaas wax loogu qaban lahaa, oo hadda wixii ugu badnaaya hay-adahan wax qabta sida kuwa wax dhisa, biyaha, caafimaadka, livelihoodka waxay dhahaan afqalaad, waxaasoo dhan hay-adaha dhan meesha way joogeen. Marka hay-ad walba wixii qaybtii ay qaabilsanayd inay u diyaar garowdo oo aysan ku noqon kugu soo booday, kuwa hadda dhibaatadu gaadhanaya wax u qabtaan baan kaga hadalnay. Aad buu u fiicnaa, barnaamij fiican buu ahaa, kulan fiican buu ahaa, waxaan rajaynaynaa jawaab fiican. Gudoomiyaha ayaa ku baaqay in qorshe laga yeesho sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha iyo abaaraha dalka ku soo noqnoqday, maadaama inta badan la ogyahay xilliyada ay ku aadan yihiin. Laba arrimood baa soo noqnoqota inta badan, midna waa abaar, midna waa fatahaad weeye. Waxaa fiican marka xilliga marka abaarta laga baxo, Ilaahay naguma keene, in lagu xisaabtamo in ay sanadka dambe aysan dhicin oo at least ay waxuun badbaadaan, biyihii la kaydsado, cawskii la kaydsado, oo xoolihii iyo loo diyaariyo meelihii lagu qixi lahaa dadku tegi lahaa si aysan u dhibaatoonin, in laga fakaro oo dowladdu qorshe iyo nidaam ay ka samaysato oo dadka ku hagto.
شركان لوغاها لي أرمها فتهادها أيا كسو آذي حيلي أي صوبح ذي ديقنين لغا بيحيي فتهاده هور له أو لغا عبسي قبو إن أي سمييان وبيضا جبو إيا شبالي كين حسن فكد جبلان تي في اسمايو.